hogeyga <heliser> midnimada ummadda soomaaliyeed ee magaalada laasaanood egaa c de c khaatumo maanta waxaa ka dhacay soo dhaweyn aan hore loo arag oo loogu sameeyey fanaanka dacda yar ee nimcan hilaca kaas oo ruahaantii dad aada u fara badan ay ka qayb qaateen soo dhaweyntiisa mas-uuliyiinta iyo maamulka c c khaatumo ayaa si gacan furana ugu soo dhaweeyey gegida diyaaradaha ee magaalada garoowe una soo gudbiyey ilaa iyo magaalada laasaanood layaab waxaa ahayd ilaa tukaraq ilaa laasaanood shacabka deegaanadaasi waxa ay isu sugnaayeen si talantaali ah iyagoo oo soo dhaweynta qayb lixaada ka qaatay roog casna loo dhigay nimcan hilac fanaanka oo isaguo ru ahaantii ka mid ahaa fanaaniintii isaguo qayb laxaada ka qaatay wakhtigii dagaalada khad xun ay ka socdeen magaalada laasaanood isla markaana hiil iyo hooba la garab taagnaa shacabka deegaanada sc isaga oo ruuhaantii uu ka mid yahay fanaankani fanaaniinta iyaguo u taagan midnimada ummada soomaaliyeed fanaaninmacan hillaac ayaa isagu waxa uu hees u soo qaaday magaalada laasxaanood taas oo ugu magac daray soolay tan oo ahayd mid qayb lixaadl ka qaata soo dhoweyntiisa fanaankan ayaa loo soo dhaadhiciyey magaalada laasxaanood iyada oo ruuhaanti shucabka deegaanada a c c khaatumo ay qayb lexaadle ka qaateen isla markaana ay soo dhoweyntiisu so ahayd mid aan horeen uga dhicin degaanada sc shacabkii ugu tirada badda oo ku sugayay meel u jirta magaalada laasaanooda labaatan kilomitir halkaas oo ka ay kaga hortageen nimcaan hilaac isla markaana ay u diyaar garoobeen kooxda iyadoo daantada iyo jaandheerta ciyaarta ku caana ee degaanada s c aada loogu soo dhaweeyey

si uu u indhe indheeyo xaalada magaalada laasxaanood iyo e degaankii u muddada badan ku hameeyey e in ay iska kiciyaan dadka dhibaatooyinka ku haya magaaladaasi aadna uu rukhaantii u taageeri jiray imaaniila e ayaa dhowaan waxa uu halkaasi kusoo kala bixin doonaa barnaamij faneed ugu magac daray in dadka degaanadaasi s c ay u dagaalamayeen xaq waxaana sidoo kale diyaar u ah dhinaca isboortiga oo iyagu ciyaar ku soo dhowayn doona maadaama uu ciyaaraha aada u xiiseeyo taasoo qabanqaabadiisinu ay ka socoto gudaha magaalada laasaanood